السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحن كفرينا آيات القرآن الكريم كوحينا أخرنا الشيخ أحمد جمعالي. تفضل شيخ أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي ماشي لو سوكل من كل أبيالك أني أخو أياك هادلي دونه أنا ومسو استاقين هرتينا إنا وحك الشيغو، لكن إن شاء الله تعالى في آيادها قرآن كريم كيا كلمة كشيغا يا وحي حفلت او ميشان لو يمد كله با دقويدا كادل دونا مركا واد اركي دوتان ان شاء الله تعالى. محايا الحسن البصري وحو اذا كنتم صغار قوم ستكونوا كبار قوم، لانه اوديالكي هرويت تغين حدنا ما انت وحاد جوكين ستكونوا كبار قوم ادكا ودنكا او مقعيسي oo u hadlay hadda kadib oo inuu u soo hana qaado oo magaciis u halgamo oo laga rawo adinka. Marka duqoyada hadda waad u jeediin maxaa yeel marba hadii man jaawasa 40 fa waa sheekh. Marka ilaahi quraankiisa wuxuu ku yiri waqtasimu bi hablillahi jami'a ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. مركا صدق الله العلي العظيم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين آمين. صدق الله العلي العظيم. آيات القرآن كلاهن أنفعكوا وعمل قاتلاهن ودقوا أخوين يهانك سياسيك برفصورك جاليدة جدة بشبي مال شيخ عثمان قزبي. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. دمان انت قصو كلنتي حفلة دان شرفت له سيقار ايان ادين وذا سلام هيا واي فرحد انت صور دليرا ورطا ان حفلة ايقا ايدكتين ايسو ابابوشين ان اي ماشا كوي مادين حفلة دينا عاو وحيكو سابسنتهاي arrimaha ka dhacaya Soomaaliya asayeshe gogol dhigeena ayaa wuxuu yahay taageerida dawladda federaalka oo ka baxday ku meel gaarnimo bil ahaan in badan ayaa la sugayay in maaragtay laga hadlo arintan hase yeeshee wax walba waqtigooda unbay dhacayaan. Maanta ayaa noqotay maalinkii aan ka hadli laheen taageero buuxda ah beesha meel kastoo ay joogto waxay taageero buuxda siinaysaa dowladda uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Saacid iyo ra'iisul baarlamaan مستر جواري. بالأهان بيش بيمال وحا معروف ديغان كده inuu ka bilaabanayo xamar ilaa xuduudka Kenya gaar ahaan gobolka Amarkaanu sheegno shabeelada hoose jubbada dhexe iyo jubbada hoose
waxaan doonayaa marka gaar ahaan inaan ka hadlo waayahan dambe waxaa soo baxay waxa la yiraahdo maamul goboleed maamul goboleed badan gaar ahaan hadda waxaa aad loogu durbaantumayaa koonfur galbeed iyo Jubbaland waxaan doonayaa inaan halkaa ka candeeyo haddii madax adeegnimo ee aanaha eray ay arrintu tahay waxaan u malaynayaa marna Soomaaliya inaan meel ku gaarin wixii hore u dhici jiray unbaa dib u dhacaya dalkaana saa unbuu buruursanaanayaa si taa looga baxa waxaan soo qaadanayaa matal ahaan Udublaan ayaa lagu dhawaaqay muddo laga joogo 2 sannadood waxaa loogu dhawaaqan waxay 3 gobol shabeellada hoose Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose Udublaan gogol bay fidisay goboladaas inta degan 2 sannadood ayay gogosheedu fidsaneed nina uma imaan maanta waxaa la leeyahay Udublaan ha timaado gogosheena adigo gogoshaada ma soo gelaya tayda soo gal waxay ka dhigan tahay tayda ma soconaysa iyo madax adeeg taasoo Soomaaliya oo tan meesha dhigtay maanta waxaan si buuxda ah aan dowladda ugu taageereynaa maamul u dhisidda gobollada ee ku meel gaarka ah shardina ay tahay in laga dhiso dadka gobolladaasi ama deegaanadaas u dhashay marna waxaan socon karin ama aan la yeeli doonin nin u dhashay bay in la yiraahdo ceergaabo madax ka noqo ama nin u dhashay ceergaabo in la yiraahdo maxay raan buur dhuwo iyo xudur madax ka noqo taasi waqtigii la yeelay waa dhamaatay waxaan doonayaa inaan madaxweynaha iyo dowladdiisa aan u soo jeediyo maalmahan waxyaabaha ka dhacaya shabeellada hoose in aan dhaliil xagga dowladda aan u aragno inay halkaasay dhaliil ka jirto ciidamada dowladdu waan wada ognahay goorta la aasaasay sida lagu aasaasay waxaan ka soo horjeednaa ciidamadaas oo ahaa Maleeshiya Beeleed in gobolka shabeellada hoose markaan ka soo qaado dadkii dhowrka sano soo gumaysanayay ilaa 4 sano ama 6 sano dadkii maanta xoogga ku haystay in maanta Maleeshiya Beeleed ahaan ay u tagaan deegaanka ayagoo dowladda magaceeda shaarkeeda wata dhibaatana ay ka geystaan waxaanu dhowraynaa hidda iyo dhaqan aanu leenahay nabadgelyada jiceylkeed ayaan intaa aamuskeeda keenay laakiin dowladda waxaanu doonaynaa nin kasta beeshiis iyo deegaankiisa ha u diraan askarta deegaanada shabeellada hoose qoryooley waa in nin qoryooley u dhashay waa in la geeyaa nin jalalaqsi iyo isku shuban ku dhashay in la geeya maaha askari ayuu ka noqonayo maaha mid soconaysa maaha walaalahayga Jubbaland dadka ee durbaanada u tumaya fiicnaanteeda xoogaa yar caqli inay ku dartaan ayaa loo baahnaa Udublaan maalintan ku dhawaaqnaa anaga awood waxaanu leenaan raab waa loo dhan yahay 15 ruux aan lacag soo siino aan goobta keeno aan isla hal beel aan ka dhisno maamulka laakiin tixgelin nin walba anagoo siinayna ayaan intaa gogosheena ay u fidsaneed maantana Jubbaland kama yeelayno waa loo dhan yahay wax loo dhan yahay ma jiro war Jubbaland waa wada dhalan adoo dhashay aniga oo dhashay laakiin xaqiiqa mid aan kaaga tanaasulayo aan ku yeelayo ma aha cadaalad aan wax ku qaybsano Jubbaland shirka socda wax allaale wax uu ka dhigan yahay malaha dagaal oogid mooyaane waqtiga yana iskaga lumin Soomaali ahaan Soomaali unbaa heshiin kartaa Soomaali unbaa nabad gaari kartaa wala Kenya unbaa gaarsiin karin wala Ethiopia unbaa gaarsiin karin mana soo wadaan nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed ee horumar ku gaarto taasu meeshaan kaga baxayaa shabeellada hoose
dad badan ciidamo badan jabhada badan ayaa ku dagaalamay oo ku amar taagleeyay mudooyin badan aakhir markaan ka soo qaadan maanta wax dhacay ciidamada dawladda kuwa idaacadaha u sheegaya ciidamada dawladda iyo oo beelo kala baxay ma ciidamada dawladda iyo beelo kala baxay ma jirto ciidamada dawladda daraaskii dawladda dad wata ayaa dadkii deegaanka deganaa weerar cadaan ah ku soo qaaday beelaha ay ka soo jeedaan meesha ay ka yimideen waa naqaanaa dawladda soomaaliya waxaan leenahay dadkaasi xaq uma laha guud ahaan waxaan ku soo koobayaa dawladda waanu taageersanahay ee muddada yar hoosha ay ku qabteen aad baan ugu faraxsanahay waxaana ka filaynaa intaa in ka badan nabadgelyada deegaanada in dawladda nabad sugidda ay u xil saarto dadkii u dhashay ayaagaa og daacadka ah dadka la noolaan karaya ayaga kale og waa gaar waxaan in yar baaq yar u jeedinayaa xildhibaanada beesha biimaal iyo xildhibaanada deegaanka shabeellada hoose guud ahaan hooshiina aad baad uga gaabaseen ra-iisul baarlamaan baarlamaanka maalinkii uu xiray wuxuu yidhi nin walba deegaankaada aad dadkaada dawladda ka soo dhaadhici waxaan ahaynaa xildhibaanada deegaanada maxay yidhahaan shabeellada hoose gaar ahaan markaan taabto ama jubbooyinka nin tegay inuusan jirin taasi aadaan u dhaliilaynaa waxaan u sheegaynaa xildhibaanadu waa annaga dadka aadna matelaysaan annagana inaad meesha tagtaan aad noo dhimitaan ayaanu doonaynaa haddaad dhimasha diidantihiin ka baxa goobtaas dad dhimasha ogol ayaa helay ayaa gelayay waana ku mahadanayaa martida meesha isku wada timid waa naga raal ahaanaysaan hadalka waan ku dheeraaday wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan ku soo dhoweynaynaa duqa beesha biimaal ee jaaliyadda jidda xaaji cumar maxamed murdo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu waa salaamintii dhammaantiina salaan kashka iyo laabta ka soo goday qalbi furan iyo niyad wanaagsan salaan kadib hadal horaa loo hadlay waxa harana waa hambo aniga waxaan ka hadlaa in yar hadalkayga ma badna waxaana ka hadlaa jubbooyinka sidii loo yiri waaye jubbooyinka beelo badanaa degan horta beelaha degana waxaa waaye waa beelo nabadda jecel oona ka soo horjeedo wax la yidhaaho dulmiga iyo daandaansiga ka soo horjeedo hase yeeshee beryahan waxaa soo baxay in qof kastoo riyooto inay ku riyooto mataqaanaa jubbooyinka oo ay u hanqaltaagaan inay markaasayto maamul ka sameeyaan maamul la yidhaaho Jubbaland ayaa mataqaanaa meesha lagu dhawaaqay waana hirgeli waayey waxaana leenahay annaga maamulkaas waan ka soo horjeednaa ma raacsani waa la diidan yahay waxaanan caddaynaynaa mowqifka aan ka taagannaho ayaan caddaynaynaa inaan diidannaho oonan ogoleen waayo waxaa jirta dad gobolkiisa ama degmadiisa markaas intuu xuduud u soo samaystay ciidan u samaystay ee u samaystay mataqaan baarlamaan u samaystay ayaa Kismaayo u hanqaltaaga ee rabo inuu haddana meeshana ka taliyo dadkii kalay oo meesha deganaaye nabad jeceel u deganaaye walaaltinimo u deganaaye dadka soo dhoweyn jirina waxaa la yidhi annaga nagu soo keela mudnaanta
waxa qaadanaya ninka gobol leh oona ciidan leh ama leh maamul dhisan leh ayaa intina mudnaanta ka qaadanayo taas waa ka soo horjeednaa mid aan yeelaynayna ma aha mid aan yeeli doonayna ma aha waxa waaye nin walba taariikhda waa la socdaa laakiinse meeshan waxaa jirta dad ka amar qaadanayo kiilka shanaad ama ka soo shidaal qaadanayo kenya rabo inuu saas asaga ku milkiyo kismaayo kismaayo dad baa iska leh dad baa u dhashay dad baa jooga waxaan yeelaynin ama aan ogolaanaynin waxaa ka jirta kismaaye nin ka yimida kiilka shanaad inuu meesha xukumo yeeli mayno wax kastoo la sheego waxaan leenahay maamul loo dhan yaho dadkiisina joogo degmooyinka ninka degan tuulada ninka degan degmada ninka degan gobolka si fiican oo wanaagsan oo walaaltinimo ay ku jirto waa inay wax u qaybsadaan u qaybi maayo nin ka yimiday meel kale oo aan annaga nala deganayni inuu meesha soo galo anaa qaybinaya mise anaa mudnaanta leh waa la soo mooday maamulka ee meesha laga dhisi doono waxaan rabnaa in ay dowladda ay ku yeelato mudnaanta koowaad dhismaha la dhisaayo iyo cadaaladda meesha laga rabo inay dowladda cadaalad ugu qaybiso dadkii isku keento waxaa waaye ma doonayno inaan qof dulmanno ama annaga nala dulmiyo ma doonayno waxaan rabnaa ninka waxaa la yidhaahaa kismaayo markii aan macnayno aniga reer kismaayaan ahay kismaayo waxaan ku dhashay magaalada goobweyn la yidhaahdo luqadee waayo waa in laisweydiiya kismaayu a la yidhaaha kismaayu waa af baajuun marka kismaayu waxaan rabnaa dadkii iska lahaa oo deegaanka loogu yimiday baajuuntii waa la barakiciyey wax tixgeliyana ma laha wax u socdana ma laha waxaa la yidhi baajuun soomaaliba kama mid aha marka waxaan rabnaa soomaali ay ka mid tahay dadka oo deegaanka ugu soo horreeyay ku jirtaa waxaan rabnaa baajuun waa mudnaanta koowaad waa inay hesha yaana lagu wax yeelin ee maxaa la yidhaahda kow waan isnaqaanaa dadkii meesha deganaa jiray oo loogu yimiday ama loogu awoobayaashayna ay mataqaanaa meesha ugu yimiday dad waana dad soo yimiday dadna waa dad mataqaanaa loo yimiday dadka loo yimiday waa la wada yaqaanaa waxaa la wada degaa jubbada hoose jubbada dhexe waa wada degnaa waxaan rabnaa laakiin in meesha ay cadaalad iyo sinaan iyo wanaag iyo walaaltinimo inay meesha ka timaado waxaan kaloo leeyahay soomaali ha noolaato soomaali ha noolaato soomaali ha israacdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu fakhiga beesha biimaal ee jaaliyadda jidda maxamuud xasan fakhe fadal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dadka ka soo qayb galay xafladda tan qaaliga ah oon halkan lagu soo koobi karin waxaan rabaa inaan ka idhaahdo hadal badan ma raba inaan sii idhaahdo hadal horteyda la yidhi waana layga dambeeyaa waxaan rabaa dhowr qodob oo ku saabsan jaaliyadda ma aha jaaliyadda jidda oo kale waa jaaliyadaha qurbajoogga beesha oo idil waxaa bogaadin leh mahadnaq mudan dadkii ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ciddii isku dabariday xafladda tan ka soo qayb galayna hadday noqon lahayd TV-yada iyo jaaliyadda
oo idil. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka yiraahdo arintan iyada. Weeshu waxay isku raacsan tahay dhowr qodob oo koow ay tahay. Mid ugu horeysa isxaq dhowrka dadka deriska la ah beesha iyo deegaanada. Labo, in ay beeshu diyaar u tahay qof kasto wanaag ka talinaya iyo wada hadal ku saabsan deegaanada iyo odayaasha oday dhaqameedyada oo idil. Qodobka saddexaad, waxay beesha isku raacsan tahay in ay beesha aysan adeegsan qof aan beesha ahayn. Afar, in aan xadgudub lagu sameyn deegaanada ay beeshu ku magacaaban tahay haddii la isku dayana ay tallaabo qaadi doonto. Shan, hiddaha iyo dhaqanka ay beeshu leedahay oo soo jireenka ahaa in ay tixgelinteeda leedahay mar walba. Tan ugu dambeysa oo aan leeyahay, waxaan mahadnaq gaar ah u celinayaa faqiga beesha oo saldhiggiisa ah gobolka Shabeellaha Hoose oo noo ogolaaday in aan wakiil uga noqono qurba joogta beesha dhammaan. Waxaan isku gubaabinaynaa tixgelinna mudan xubnaha sare ee beesha Biimaal gebi ahaan meel kasta ay joogaan. Intaa waa afar, shantaas qodob, lixdaas qodob ay soo saartay beesha aysan isku raacsan tahay. Marka waxaan jeclahay inaan hadal badan ka iraahdo meeshaan ma rabo, waa laga dambeeya, waana laga horeeyaa. Marka wixii hadal ahaa waxaan u daayay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada, malaaqyada iyo ugaasyada. Midaasna waa mid soo jireena siday dadkii ugu horreeyay yiraahdeen, dhaqanka wanaagsan ay leedahay beesha ma aha mid maanta aan ku sheegayna telefisoonada. Waa dhaqan jiri jiray, asluubta ay leedahay beesha waa taariikh ay leedahay beesha, waa soo jireen ay leedahay beesha, inaysan ku xadgudbin inta deriska la ah. Maanta inta la sheegay waa wax cad oo laga arkay dunida, in lagu xadgudbay beesha meelo ay ku abtirsato. Taasna aad baan ugu xunnahay haddaan nahay beesha Biimaal. Waana mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Maxamed Cali Ciile Badal. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa mudanayaalka iyo marwooyinka xafladan ka soo qayb galay. Salaan ayaan usoo jeedinayaa. Waxaan usoo jeedinayaa mahadcelin maxaa la yidhaahdaa aad weyn. Waxaan salaamayaa awalan dadweynaha Soomaaliyeed shanta qaaradood meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa dowladda cusub ee jaanqaadka ah ee Soomaaliya u dhalatay, madaxdeeda sarsare sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka iyo dhammaan ciidanka xoogdal Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa ciidanka xoogdal Soomaaliyeed oo dhaliyay ama cagaha u dhigay dowladda maxaa la yidhaahdaa federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo bogaadin u soo jeedinayaa ama tahniyad u soo jeedinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sidaasoo kale. Taas markii aan ka gudbo, waxaan salaan iyo maxaa la yidhaahdaa tahniyad iyo bogaadin u jeedinayaa beesha Biimaal shanta qaaradood meel kasta ay joogaan, wiil iyo gabar.
وان سلام يا وحا عاو حفلة دين عاو حيكو ساب سنيد ان قبل هذا جبوينك ايو شبال هذا هوسي ان ايكو ساب سنيد وحي ان كهد لهين وحا كهد لي ان سياسيين تا ايو قوضي رقمي دادا ان بيش ايلاده يعني ماشي في عن سومالي لماذا تحقلنينا لكن عاو حنشيغايا إن بيشان أي تهي بيشي لح إطبان سنة قالوا بدك ريبيس إن أي تهي وحي تالا متحف يدا الدنيا دا أي تالا أي ذا قرال الله أي ذا بقاق أي ذا وحوال باء ماشي تالا والأوقي هاي وحال أوقي هاي إن وتليانا كسود دي جوايي talyaani inuu kasoo degi waayay shabeelada hoosi ina waaxigeed inuu kasoo degi waayay ay uu kasoo degay xiis iyo meer inuu kasoo degay waa loo gahay oo asigoo lugaynaayo u yimid aan ogo hornimid lafoole lafoole lafaha yaalin lafeen inay yihiin Soomaaliya oo inay uga tarma waxaan rabnaa oo kale waxaan jecelnahay Soomaalinimada marka nin la soo dagaalmay gaal haddii waxa waye in waxa iskala weynaanay qabiil laf Soomaaliya kamid ah inaan la dagaalamo ala hunguri awgis adbana wuxshoonaas inayna ahayn daciifnimo ayaa waxaan u sheegay Soomaaliya oo dhan daciifnimo inayna ahayn ay naga ahayd soo dhaweyn ilaa iyo hadda waxa ka socda shabeelada hoose hadii la dhaafi waayo ama la joojin waayo ilaa iyo xad waxaan u deynaynaa dawladda laakiin hadii la joojin waayo nin walba hooshiis waa qabsanaya taas meesha markaa ugu baxo waxaan gelayaa in jubooyinka aniga waxaan ku dhashay jubada hoose magaalada Jamaa waxaan ku dhashay dadka jubada hoose deg waa si qana degmada Jamaa waxay leedahay 80 tuulo ayaa hoos timaad waa degmada ugu weyn markii maxaa la yiraahdaa afarta degmo ama shanta degmo hadda ama nidaahdo degmo shanaad lagu daray aan nidaahdo waa degmada ugu weyn 80 tuulo hoos tagta waxaa hoos taga baadiya aad u baaxad weyn baa hoos taga caanaha ka yimaada ama baadiyaha ka yimaado 80 kaas tuulo ayaa laga cabaa marka taas waa jubada hoose waxaan ka soo bilaabanay ama xuduudkeena uu ka soo bilaabanayaa meesha webiga iyo badda iskaga darmaan oo la yiraahdo Goobweyn xaggana wuxuu ku egyahay ilaa iyo meel la yiraahdo Ceelhela ayuu imaanayaa marka dhinaca kale ee jubada dhexe loo laabto waxaan ka degnaa iyadina maxaa la yiraahdaa Kaytoy degma la yiraahdo ayaa jirta iyadina saasoo kale 48 tuulo ayay xukuntaa annaga ayaa degan marka dadka marka sheeganaaya maamul goboleedka maxaa la yiraahdaa Jubbaland sheeganaaya waxaan sheegina waa la si qaanaa gogosha waxa tiri anaa fidiye hal la yimaado waxa ka wanaagsaneed inaan gogosha labada dhinac ka qabsano oo aan wada fidsano markaas aan ku fariisanay ku fiicnaan lahayd aan leenahay dad badan oo deegaanka ahna taas waa ka midaysanahay jubbada hoose iyo jubbada dhexba sidaas ayaan maxaa la yiraahdaa aan ka leenahay dadka deegaanka ayaana ka midnahay sida odayaasha iyo siyaasiyiinta ay sheegeen ma ogoli waxa aysan dawladda ku jirin ma ogoli dawladda ayaan ku xushmeynaynaa aad baan idinku mahadcelinayaa haddii ay yihiin gabdho haddii ay yihiin odayaal haddii ay yihiin dhalinyaro aad baan idinku mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan halkan ku soo dhaweeyneynaa gudoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyada jidda Haaji Cali Xuseen Abikar tafadhal Haaji bismillaahi raxmaani raxiim awwalan in dheer garadka garyaqaanada guud culimada diinka
دقودا عقاشا جراديدا ملاقيدا ور هاوينكا لب يدديك اسكو اماتنا عاوة انت اسكو قنميت شرفتان بدان اللي هي ناورتي كشنيتو ينكا نوسمي اللي اكتسي كاهاتي انك اودان ذا ماها. اولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ور والليقة بووي دات ور جعلبان اي لك ور والليقة بووي وحاشاقان اضياشي ايقو ري مع الفقهينا قدييادا اندير قردكا ودقميتكا سياسينتا اهدلين انا ان حوغا عاو مسيحانا ديماشان عمل فقارا ان حوغا كهدلين كدبيعات اهان ان حوغا ورابوغي واسكا كعسين هاي وحان شيقينا وحال لغا هدلي قوالك شبال لاوس يجبوينكا قوال شبال لاوس يادقو جبوينكين يادقو قفك بني آدينكا أنك وحان لنا هدي إدقان مني كوا جق بدن مني كوا ميرف إيه مني كوا هوين إمار أن أرنتو لحالي كرين أو دب بدن مني مالا لحسا عيدو لس أركايو أوحان دوراني مدحوينها الصوماليات حسن شيخ محمود أنه أجدنا دوران رئيس الوزارة كدوا دوراني رئيس البرلمان دوراني دولة الشرفت له كميل غير كأننا هين وطاقير سنعي لكن وحبان نوجره وحالتك قولتنا وحالتك عيدن بالاقي سو ديسا ولو بدنياي قبل شبال لاوس يجبوينكا ما لو بدنا محييين هادن كواس لواس قبل محييين اما سدحاس قبل محييين صوماليا سدحاس قبل واي هادا بقى حساب تنو او حسكو شيقنو وحال لاقي هلا وقبل سدح بيوت بي واحد كعويسا عيلك ويرك اللي يرادو ياكو يال بي واحد كعويسا حنكا هذا قضطو يان بدا دابكت بيت هليسا وقبل الله ساعة عادو له وحاد هليسا هدني لووي مركا تكتو وبيقات بيك هليسا هدني ودل سدع بيوت لواي قيل لو اري بير بربروني بصل بطاطو قلي واحد اورتو سدع بلود كدب وعنه هذو الهي بعرف كا كديغو وحان بلان قادينا عا وحان عديننا صوماليا انت قبلت انغا بيلين سدع اس قبل لا بيلا امانه وباهناي يتعجلن اي دوله عداله انغا بيلين طب استنى انغا بيلين تاس مركانك قدبو نين والبن تاريخ وليهي آبا هذا وحوات كدحشا هدو حانون سنة جريني او تي بشاق من آبا تي بشاق كدحشا آبا هذا قيس آين قيس نما كدحشا داد لديلو إسلام أنك من نقانو داد والعالكا لديلو سومال لديلو من نقانو انا نينك أن لدك أعلن أنك شباب الله هوس يجبونك وحن نوديت كدقو وحن أودي ذايا أحكانتا وحن كبر قينا فورنا إلهي إلهي أكتس فورنا تعال اللي سجلنا أننا الله كعبسي أقول بقينا قف كنا دلنا مد قال له ما يسان وحاتين ضد مسكينة أو إلهي جوجا ديسن أنا وحمان كده لاي من حبينا حسن شيخ محمود الجوجا من كده لاي وحن كده إلهي بجوجا كده هرور كامرورا هرور روح رباقوي هرور كامرورا هرور روح رباقوي اللي يسوك حرياي كان كلنا واقب يو كان كلا أزنا قوي وطرنا عفيري وحو أمنسي يهي اللي يسي أورطي قف اللي يس أمنسي هدس نعس كان قناع سوماليا دول دو شاقينا أنك قوي ذا هذا الله قرين دغان واي حبيب واي الهي حبس حيس لو ما قالو حغن دول واي حوال حيس لو ما قالو حغن اي بو واي كليهي اوفيرت
wuxuu ku leeyahay kaafka la qoreen dhegan waay kariin ee behe waay kaab nabay kufaar ma taga kan uu loo iska dhaaf saxroola marka hadii anaga gabayda in ay alla ku xusan yahay oo anagana hadii aad noo timaad ammaan ku siinay ku soo dhaweynay soo dhawaab ku niri dadka jubbooyinka dowladda soomaaliyeed dhahaya ha ka soo qayb galeen ayaga maa dowladda waxaan isweydiinaynaa dadka ma xisaabtamin ayaga maa dhahay dowladda imaad may dhahayaan mis dowladda ayaa dhigaysa gogol dowladda maa dad wacdo mis dowladda la wacaa jubbooyinka waxaa la wacayaa dowladda annaga qabiilka biimaan iskaba dhaaf sheekadayna dowladda ay wacayaanba ninka shirta milaaqeeda ah kabtanka waaye kuwa gaashaan dhibaayo gaashaanka dhulka taabanayane gaalada raadkeeda isweydiinayaan ninka riirka loo xirayne garaadda waa nin gaal dilya riir loo xiraay garaadkina taktar waa ninkii gamuun uu ku dhaco ama ninkii dhaawacmo garaadkina waa taktar waa ninkii dhaawacmo ayuu gadaal uu soo socdaa misku darsana hataa tacdaa misku darsana naagaha nimanka misku darsana warka waxaan uga baxaa waa salaamantihiin igana raali noqda inta xooga aan haddii aan dambaabin ilaahay cafis weydiisana haddii aan dembi idinka galayn iska kaa cafiya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wabilahi towfiiq waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa gabyaayaha beesha biimaal ee jaaliyadda jidda cabdulqaadir aadan ilaahow ilaa kale ma jiro adiga mooyaane ilaahuw adaanna uumay ifkanana keene udublaan waa udubka soomaaliya utuma sacabka udublaan waa albaabka soomaaliya utuma sacabka udublaan waa indhaa soomaaliya utuma sacabka udublaan waa albaabka soomaaliya utuma sacabka udublaan waa indhaa soomaaliya utuma sacabka udublaan waa albaabka udublaan waa albaabka soomaaliya utuma sacabka udublaan waa udub dhaxaadka soomaaliya utuma sacabka ilaahow ilaa kale ma jiro adiga mooyaane ilaahow ilaa kale ma jiro adiga mooyaane ilaahow adaana uuma ifkana keenay miinka gabay haddaan galo mawjad kala saaro micnahay ujeeddada waa mucjizooyinkeennii horay mirihii aan beernay io macalin kabtuuli waa mucjizooyinkeennii horay mirihii aan beernay io macalin kabtuuli macalinka magaciisana haddee mooska taalada ku taal margareti ilaa marka mubaarak ii muluuli io mushaani madaxa sara muuri yaa maamuluyo magaciisa muuqdaaye markay cadday martidu markay kowtes maskiinistaaye muddu markay joogtay micyeela tahay maqaamkay ii mood inay ku tiraahdo maskaxda iyo maanka kaga taal niman ilaahay abuure rasuulka diinta ammaantay awaamirtooda fulaayo adeecsanaa la rabaa haddii islaamka la sheegtay qof walbana u ashahaatay salaadana la aadin waqtiga layska ilaahu qof walba meelku urdeeso waa soo adeega lahaay irsaaqadaan jirahaay ilmihiyaayga ooman erig wayga aroor islaantiyaa umulaysay beeran abuuri rabaa misnaar fuuji lahayna hadhuu afkuu noqon mayso albakr waad aragtaane idaa tadaayaantun bideenin anisi ancaam oofuu haddii liimaado hal caydaa ku waado anzala waa dajinaa wamaa arsalnaa imaam la soo dir waxaad kolood ku arkee kuwa asnaamta quraaye kuwa ilaahnima sheegtay nimanka aala fircawna ilaaladii nabi muuse afkaadahe isdareene jibriil oolo ku qaaday awuulankeeni horeeyey ama abaadin iyo xaawi ibliis aweeso marka adduunka la keenay ayaanka la joogo saanay u sii afduleesho wani layskumaadin nin walba waa la afduubo iilka afkiis yaraay oorkeenni sugaaye aaqaridiina xasuusda haddii adaana nageenin ajaladaada timaadna igaarku igaar ma aheen iyo ammaan waxba kuu tarimayso waxna laguuma awoodo addoon eebahay uumayow ofsadaa tahay kaafka gabay haddaan galo kaafka gabay haddaan galo koryoos idinku dhigo waa kaafka gabay haddaan galo koryoos idinku dhigona waa karaamadii kabtooli iyo kaafiriintii kala asaan korkeena ku gudbeyna kaafka gabay haddaan galo koryoos idinku dhigona waa karaamadii kabtooli iyo kaafiriintii kala asaan korkeena ku gudbeyna kumanaanka dhinteen kala foogii kenya galiyo korwaan badaane gamaay muuse garb isi kalkaan geeri garwaae gamaay muuse kalkaan geeri garb isi gamaay muuse garb isi kalkaan garb isi kalkaan geeri garwaae gamaay
قرب سي قوي عيسى قرب سي كل كان غير قروا قماي موسى كل كان غير قروا قرب سي قرسي سي قروين قرب سي كل كان غير قروا قماي موسى كل كان غير قروا وحن كسو دويننا ان قدوميها حي البوادي محمد شيخ عثمان تفضل محمد سولو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أقول الله يا مجا قديه ذا ضل يرى ذا قرب الجوكتر غير جدا وحن سلام يا أولا كسوق بجلياش الشركة دمان أضياش دقنك فقيقة ضل يرى ذا قبلها والسلام انتين waxaan u leenahay reer jida mar walba waxaan u taaganahay wax walba oo umadeena maslaxadeeda ka dhalayra ahaan waxaan u diyaar u nahay in aan nafsadeena iyo jeebkeena iyo wax walba oo kraankeena aan gelinno umadeena marka waxaan u leenahay mid kale waxaan rabaa inaan hal mar taabto mar dhaweeyta markii ay tageen ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanada markii ay tageen anaga xildhibaanadeena waxaan ka rabnay mid kaliya maanta na haysataa waxay tahay canug walba oo dhalinyaro ah iskool soo wada dhigana u maleynaa mar walba oo dhalinyaro meeshaas iskool ka soo dhameeyso marka shabeelaha hoose waxay aadaan ay marti ku yihiin xamar maanta gobollada soomaaliya waxaad aragteen tuulo inay jaamacad leedahay hal tuulo oo yar inay jaamacad leedahay iska badaa jubbooyinka meelaha u waaweyn oo aan ka degannahay waxaan u malaynayaa badanaa in iskool badan xataa uusan ka jirin wax barefod maahe waxaana u sababa xildhibaanadeenna ama wasiiradeenna waxaanu ka rabnaa annaga marka la yidhi daraad wax walbood u baahantiin soo sheegta canugii dugsi sare kaga baxay marka waxaan u malaynayaa 900 inay tahay meelaha ugu iskoollada badan haddana canug walbo iskool ka baxo wuxuu marti ku yahay xamar marka waxaan ka rabnaa oo aan leeyahay xildhibaanadeena in asaaska ugu horeeyo waa caafimaadka iyo waxbarashada ummad ay kasoo toosi karto waxaan rabnaa marka in ay wax nooga qabtaan maadaama ay dowladda noo jiraan wax walbana ay codkooda soconayo oo codkooda maanta ay noo gadaan annaga dhiiggeenna u gadeynaa laakiin ayaga codkooda inay noo gadaan rabnaa marka walaalayaal waa mahadsantihiin dhalinyaro waxaan rabnaa in aan isku tashano annagoo dhalinyaro ahaan aanan odayna u istaagin islaanna u istaagin dhalinyaro ahaan waxaa loo baahan yahay maanteeto nin dhalinyaraa tahay geed kasta oo ka hor yimaado oo ka boodi kartid berrito saan ma ahaanis waxaa la rabaa marka in aad ka taliso ubadkaaga iyo aayahaaga dambe waxa u dan ah inaan annaga dhalinyaro ahaan ka tashano danteenna iyo mustaqbalkeenna waxa uu yahay waxaan leenahay maalin walbo haddaad niraahdo aan wax sugno odaya wax noo qabanayo ama yacni qof aa noo soo maqan yaanan midna loo furaysan waxaan dhihi lahaa aniga dhalinyaro aan isku nimaadno aan ka tashanno ayaheenna aan wada hadalno wax walba oo maanteeto aan isku haysanno wax weyn maaha wax walba oo dhalinyaro ku heshiiso waa wax soconaya odayga inta u geynaa waxaan dhihi karnaa nidaamkan aan kusoo heshiina annagoo dhalinyaraa wuxuu ku qasbayaa inuu na raaco dhalinyaro waxaa idiin sheegayaa masiirkeenna iyo danaheenna iyo ummadeenna danahooda iyo ubadkaaga danihiisa waa inaan annaga ka tashanna assalaamu calaykum waraxmatullah waa mahadsan yahay waxaan kusoo dhaweynaynaa cabdullaahi xasan sheekh bare assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
waa maasantiin dadku soo horay naftooda inay halkan isugu imaadaan caawa waan ku faraxsanahay shirkan aan ku qabanay waxaan halkan ka salaameynaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo professor Jawaari iyo ra'iisul wasaaraha Mr. Saacid waxaan leenahay anaga hadaanahay beesha Udublaan waxaan jecelnahay inaan wixii xaq ah oo aan u leenahay in dawladda ay noo soo saarto halkaas oo waxa masuqmaasuqan la galin dawladdeena dalkeena iyo dhulkeena anaga aan xaq u leenahay halka ayaan ugu baxay oo maasanteen waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkeena Sheekh Xasan tafadal Sheekh Xasan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وراء واحد كان السلام يا قلاء أخويا أنا ذبيشة قلاء دقنك سياسي أنت دل يا رضا قبل يبيلش أنت بقى كل جين وإذا السلام يا أولا. كنت مركب كل شيء أمشي ولا كل شيء حبا ما استبدلن بلادنا ما كثير سواء عروت أو بلادنا التلال أو بيدنا التلال أو السماء التلال أو كم مركب أسوي التلال ما حد قاعد taas waxaan weydiinaynaa wasaaradda horumarinta adeeg bulshada oo hore joogta fiirada wasaaradda Mariim Qasim Axmed ay weydiinaynaa su'aashaas sidoo kale waxaan leenahay waxaan halkan baaq u dirinaa wasaaradda garsoorka cadaaladda diinta oo qaf gobolka ugu weyn ee dulmo uu ka dhahay waa shabeelada hoos muslimiin hadda beer al istaystaan ognaa cid kale ay haystaan dad kale u haysta wasaaradda waxaan leenahay maxkamaddu ay balan qaaday oo aan keenay ay tiri shabeelada hoos waa in dhaqsi ugaanta dadkaas ay u kala dib qaataa dadkaas isku dhigan مركل اي مركل وحان سلامة يا كتغب قلاش بيدهان